بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا السلامة دمان ولا لها قاليقة قيمها بضل ميل كستا أجوكتان إي وقت كستا إذي تهاي وحان رجينا إنا فرحاتي عافمات قبتان إلهي دي سياديو إنت حنوصان إيسا الله عافيو إنت عافمات قبتا الله سياديو إن وحان إنو وضع ما شاء الله قراع آد أفضوت إن وقت كا قادنين آد نؤمعان ما شاء الله إن أصحابتي دا قاليقة ميل كستا أجوكتان وإذي وذا مهد علينا يا سيدة قروح ذا بضان إيغو حرنتهين كومنتي ذا آت كأو قروح ذا بضان إن ما شاء الله جساكم الله قيرا يا إذي لاي هاي وحكا لتا مهد علينا يا ولا لها قاليقة إيغا إماضي جانالك ولا لكي كورونتو حيسها وراركا وحان لاي هاي سودة وادا أصحابتو إيغا تيمت فرتون هابي سودة وادا كل يجيين با إيو qof kasta oo channelkayga subscribe ii saaray waa umad celinaya dhamaan tiimbo in waxa idin leeyahay jasaakumullaahu qeyran meel kasta aad joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara in waxa ugu horeentii waxaan sameysanayaa rootiga in waxa halkan iyaalo cusbo leebito iyo hal qaado oo sokor ah waxaan isticmaali doonaa bur laba nooc ah mid cad iyo mid oo ah qamadi rootiga hadaa rabtid waxa ka soo gadan kartaa supermarket-yada uu yaala rootiga waaweyn waa soo gadan kartaa hadaa rabtid guriga waa ku sameysan kartaa waa isku dari doonaa insha Allah aniga 3 koob oo bur cad ah iyo 2 koob oo bur ka qamadiga ah ayaa isku daraa insha Allah aniga waa isku daraa xitaa canjeerada waa isku daraa marka ilmaha u sameynayo qaad iyo burka baroonka ah aad u macaan badan yahay waa inaa caruurta aad sii bartaa baroonka waayo hal mar hadaa tiraahid baroonkii siina cadkee ka bedelaya waxaa dhici karta inuu wax yar diidaan laakiin waa inaa tartiib tartiib ah isugu dardartaa oo tartiib tartiib ah u sii barbartaa waa isku qasaaya insha Allah walaalahayga qaaliga ah burkii 5 koob ee burka aheeday waxaan ku soo qasanayaa hal qaado oo sokor ah iyo wax yar cusbo ah 2 qaando oo leebita ah iyo 2 koob oo biyo qanta ah waaye aad ayuu u fudud badan yahay rootiga waa isku qasaaya inta ay qalaal yihiin kadibna waa kala sigsikiyey waxaan ku soo shubanayaa 2 koob oo biyo qandac ah kadibna waa isku qasi doonaa insha Allah si fiican ayaan u qasaayaa asxaabteyda qaaliga ah wuu jilicsan yahay laakiin jileecaasaa la rabaa waa inaa si fiican aa u qastaa waxaan kusoo shubi doonaa hal qaando oo saliid ah saliidaa kusoo shubay haddana waan kusii xashayaa waxaan saari doonaa bac kadibna waa dhiganayaa hal saac kabacdi ayaan usoo laabanayaa insha Allah asigoo si fiican iigu soo qamiiray hal saac kadib ayaa usoo laabanaa insha Allah bacdiisan dhag ku siinaa danayga kaleetan ka raacanayaa markuu si fiican iigu soo qamiiro ayaa usoo laabanaa insha Allah soft waaye softigaasaa la rabaa rooti markii uu jilicsay wax kasteeto oo bur laga sameynayo inta uu jilicsan yahay ayuu ku noqonayaa wax jilicsan laakiin haddii uu qasisto markaa qasaysid uu adag yahay hadhow adag ayuu ka noqonayaa bacdan saarayaa waa ka tagaa insha Allah hal saac kabacdi ayaan usoo laabanayaa insha Allah ofinka gashanaysaa hadaa rabtid hadaa rabtid banaanku ku yaalayaa waxaa fiican inuu meel kuleel uu kusoo qamiiro wuu soo qamiiray hadda waan fidiyey 2 xabale ka dhigayaa waxaan ka rabaa rooti waaweyn hadhow aan jarjaro haddii aad rabtid sayis yaryar rooti yaryar waa sii yaryaraysan kartaa laakiin ani rooti waaweyn aan rabay sidaasaa ka dhigayaa geesahaas wax yar
عفوا جيساس وحيرا كجرا بكو صحن كي يري هاي صحن كي ما تيقايو مركا جيسا وحيرا كجرا كي لبات ايا في دينا ايا ان شاء الله ان اصحاب تي دقالي اه مركي سان اروتي كو في ديو ان وادي ايا حداني ان شان اتوان دقيقة ان شاء الله كرا وحن كسار ايا شكومان اما تاول مركي انتو سو قمير ايا ان وحن سيق بسانا شقدي دكاليتو شان يتوان دقيقة بعدي وحن سوقا تسكين سكين تاو حالو قطة لقال روتيق او كيلي ايان كو جرجرا وحن سوقا تعانا كيلي قود اه عانا يا ساسكور اوغا مرمارين هايا وحاي كيلين هايا اوفينكا أوفينكا إن هاد هوس أيا أوغشي داي هوس كيلي أيو أوغشي داني هاي مركو هوس أوغسو عبان أوغسو دار نادو طبعاً دقيقة بعدي أيام بدلايا هل كان وحنكو هستا لحبة أو أكون إيه إن بيا كركرا هستا وان سوكر كريي لحدي حبة أكون تأه هذا أيام كوشو باي إن دانكان كاليتو وحن سو سارتي ديكسي وحن كو شبتي سليت وحن سميسر با دلع بلاش يريس ان بصشي يطون تا اسكو سو هولي دلع بلاش انو كان سمينا وحن جعلا انان كو درها الحبوتون عرف ايو كديقايا باكا اسكو سو شيلمان ان شاء الله او سفي عن اسكو سو شيلمان ايا وحن كو داري دونا ان شاء الله ان yaanyadu waa soo shiiday shan xabo yaanyo aan soo shiiday waaye daboolkii san saaraya waxaan ku dari doonaa insha allah wax yar oo cusbo ah waxaan ku daraa hal xabo oo rayka kiyuub ah ama jumbo haddii aad haysatid waxa kaleeto aan ku darsanaa insha allah filfil wax yar kadibna waa isku qasaayaa daboolkiisa u dheereynayaa insha allah waa isku soo bislaado ukun jiska sahaysta jis musurela ukunta way soo bislaatay yaayadii way soo bislaatay waan ka soo dejiyay ukuntan hoolayaa asxaabtayda qaaliga ah ukunta iyo jiska si fiican isla soo wada hoolaa insha allah waa kana rootigii maasha allah sidaas uu iigu soo baxay quruxda badan haddii aad jeceshahay sayskan sayska yar rootiga isla kiile yaryareen kartaa asxaabtayda qaaliga ah haddii aad mugdi dareemaysaan waa idinka raali gelinayaa xoogaa maanta waqti hore ayaa wax duubayaa mugdi waaye marka waa idinka raali gelinayaa insha allah rootigii waxaan soo saartay saxankaas dhaladan soo saartay saxanka wax yar hoos waxaan soo mariyay oo batar ah saasaa ugu shushubayaa dalac bulaashka maasha allah ilmaha haddii ay ku caajisaan canjeeradan ku dhahay alaaftan uga soo tuur aad ayay u macaan badan tahay maasha allah kaala iska arag waaye ukuntii ayaan saas ugu shubayaa ukuntii iyo jiiska markay lasoo helo isku egyihiin hadda waxaan ku shubaa waa jiis waa ukuntii waaye ukuntaas sidaas ugu shubaa insha allah rootigii asigii oo jarjaran yaayadii aan ku soo shubaa haddana ukuntii saas ugu shushubayaa maasha allah waa quraac yar caruurta aad ay u jecel yihiin qof yar qof weyn intaba uu cuni karo maasha allah waxaan soo qaadanaa insha allah hadda jiiskii yaayadaa ku shushubaa wax yariis because dhanaankii hoos dho ugu jira haddaadan kor uga shubin dhanaanka kor ma soo gaarayo marka wax yar yaayada ayaa saas kor uga shushubayaa insha allah waxaa soo qaadanayaa jiiskan ku shubayaa foornadan u daaraa ku dhaa 180 kor iyo hoos because rootiga wuu karsan yahay waxaan dhahay waxyaabaha cajiinka bisle hoosa looga soo daaro marka ugu horeyso marka hadda waxaan kor uga daaray kor iyo hoosa uga daaraa because rootiga wuu ii bisil yahay waxaan rabaa bisle inay alaabta wax yariis oo mitaata isku soo noqoto maasha allah quraacdeenii waan kasoo tuurnay sidaas quruxda badan aadka u macaan maasha allah haddii aad tahay qof harakaysan ama oo deg deg qabo rootiga waa soo gadan kartaa gurigaad waa ku samaysan kartaa si easy ah maasha allah aadna u macaan aadna u fudud kaala iska arag maasha allah quraacdeenii sidaan ayuu noogu soo baxday asxaabtayda qaaliga ah inta haysato ilaah waxa uga rajaynayaa inuu ilaahay u barakeeyo inta aan haysanina ilaahay subxaana watacaala irsaaqad waasica oo xalaala siiyo waa idiin mahad celinayaa dhammaan tiimba asxaabta xiisaa wararka asxaabta fartuun family asxaabta hore iila joogtay qof alaaliyo qofkii maanta janalkayga arko oo subscribe iisoo saaro
aad ee ugu wada mahadcelinayaa dhammaantiinba. Gacmaha Allah idin barakeeyo, jasaakum allahu khayran. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan oo ujeedaan quraacdeena sidaas inoogu soo baxday, iisiga ah fudeydka ah. Jasaakum allahu khayran. Hadaa fiidiyowga ka hesha, waxaan kaa codsanayaa inaad share noo dhahdid, like noo saartid, commenting hoos noogu reebtid. Insha allah wixii fikradihiina talihi iyo tusaale ah dhammaantiin baa idin soo wada dhaweynayaa. Intaan ku kulmi doono fiidiyogan mid ka xigo, waxaan idinkaga tagayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum.